saddex shaaca madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ku sugnaayeen waddanka kenya ayay maanta dalka dib ugu soo laabteen markii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo wafdigiisu ay kasoo degeen halkan oo ah garoonka cigaal international airport ee magaalada hargeysa waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxaana uu si faahfaahsan uga warbixiyey safarkiisa waxaan maranayaa 13 baan halkan kaga tagnay maantana waa 16 waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen midiyaha oo dhan waxaan u malaynayaa wixii waraan sidnay inaan horow sii dhegeysteen haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay midiyo aada u xiise geliyaan ay xasaasiyad u geliyaan socdaalkii aanu ku tagnay si aan ka warqabtaan waxaa martiqaad dowladda kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna martiqaaday si wacan markii aanu tagnay markiibaana laguma raajirin ee madaxweynaha waa la kulannay si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelnay midiyaha oo u aragteen waxa sharaf ah in dowladda kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saarnay communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay waxaanu kula hadalnay qodobadiina waa wada haysaan waxaan u aragnaa inay ahayd guul somaliland soo hoyatay waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisya badan ula gelin inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheennu tegeen cigaal baa tegay allah u naxariistee oo daah riyaalaa tegay laakiin maynaan gelin heshiisya waaweyn xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn laakiin isdhexgal iyo wada shaqayn maanaan lahayn wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay mustaqbalka ganacsiga waxbarashada maalgashiga wixii la isku dhaamo o dhan in laiswadaarsado nabad lagu wada dhaqmo geeskan oo xasarad badan aynu ku noollahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mar wax laga weydiiyey go-aanka dowladda federaalka ee soomaaliya xidhiirka ugu jartay waddanka kenya ayaa waxa uu kaga jawaabay horta dee dareenkanku ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay xilaqaadka u jaraan qudhadeenna waxay noo fureen albaab wanaagsan soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanaya dee socdalka aynu barino kulwan baalinba dowlad umbaynula shiray oo taasay ka tegay oo afar ku tega dowladba way ka bixi innaguna una degi doona anugu saasaan u arka dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha innagana maxaa nagu waajiba inaanu dowladuba la shirro oo arrintiina kala hadalno dowlad odhan kartaa hay kala hadlin arrinteena ma jirto binaadam waa isu baahay dowladaha waxaynu ku idhahnaa ma qasabno waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa waxaanu doonaynaa inaan wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aynu ka heshiino nabad ku wada noolaano ninku salaamiya diidisa marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen idinkana waad farantay wasaar telefishinka star hargeysa